مدسة ديد معلومات أو واحد دجمدة علبر ده قبل كبكار كسعودي شير دبو هشيسين تضبيه طبنكي بيشان وحرق كسر جري مدحوينها دولة قبلات كوفر قلب بيت سومالي عبد عزيز حسن محمد لفت جران وحان شركة دبو هشيسين تكالن كقادن يي وفدي كسعودي وزارة أريمه جودها دولة قبلات كوفر قلب بيت سومالي وحلك كسرقون يصيده وكله وزارة أريمه جودها دولة الجمهورية الفدرالية كسومالي يا أضياء شرقان كوحجرت علماء الدين إيو مامل كدجمدة علبر ده قبل كبكار كلهم كأيامانتا مركي soo gabagabowey waxa goobta hadal kala duwan ka jeediyay dhamaan marti sharafti uu qaashi ka soo qayb galay kulankaasi koofur galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Maxamed Hassan Lafta Garen oo dadka deegaanka degan Bakool gobolka Bakool ama degmooyin kishay degmada Albert ka dafuray intii nabadeynta leenka samayay beelaha wada dagaaw Bakool wada dagaaw shambeelo diyaanta yaa dib heshiisinta yaleenka furay beelaha soo ee madana ha kubla ha kubla galbeedka elbertana ha kubla sidan keer hadama laway rajjare ee rewafte elila ha kubla dubaysi sindi tabladi oo ka dafuri abdi aziz labta garay madweena ka furi ani madila tuun furi nay galbi hada bamarna wun chagen oo la kisagay adna beenas oo mutun sidada iska ka dhaga mukort oo mutun sidada walaal kanaga das langwel boowal sheegadi ama dil sheegadoy ama dhaay sheegadoy ama bob sheegadoy ama wal walay su sheegadi geego ku afay iyadoo oraalata iyadoo maamul badan ka sayisini oo malaaga badan ka sayisini oo wax garanta sayisini oo wal garanta sayisini Hadii Siraad Umar gudoomiyaha degmada Cilbir ee gobolka Bakool iyo wasiir dawladda wasaaradda arrimaha gudaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdullahi Aadan Faray dadka lagu yaqaanay waad uga soo baxdeen hawo gobolka gudaha meelaha kala duwan ku dhaqnaa gaar ahaan dadka Cilbir waxa qaateen nabad iskooda ma ay waxna pressure gareey gudaha waxa ka madax banaanay wax isku soo jiid khasaba atku marka laga tago in dawladdu ay gogosha dhigtay ay isku keentay fududaynta ay lahayd haddana haday isan odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka ku dhaqanaysan iyagu iskood u garanin in ay nabadaas ka shaqeeyaan waxa ku kala maqan ka wada hadlaan ma aha wax suurtagal ah in halka la soo gaaro taas waa in ku amaanayna baan ku mahad celinna si gaar ah waxa mahad u leh dadka martida ah meelaha fogfog kelimid si ay arinta uga qayb qaataan markala waxaan mahad u celinayaa howlwadeenadii ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo iyaguna aan had iyo habeen ka saaxanayn sidii ay shaqadan kaalin mug leh ayay ka qaateen sidii shaqadan meeshan soo gaartay ilaa way fududeeyeen waxaa kale oo aan mahad u celinayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdi Axiis Maxamed Xasan oo isaguna waxa weeye ahaa aabihii arrintan meesha ka dhalatay ruuxda badan leh oo Ilaahay ka sukow in loogu mahadnaqo oo lagu amaano laguna abaalmariyo mudan dhaqankii hawshan ruuxda badan soo qabtay runtii si fududna kuma imaanin wada hadal iyo isturxaan maxim badan ay sameeyeen way dadaaleen annagana ku faraxsannahay wiilashiinii oo darsateen aan nahay haddii umarta abiyaasheen iyo adariyaasheen iyo walaalaheen ay wax qurux badan sameeyaan annagana sharaf ay noo tahay haddii aan ku faani karnaa ka maamul ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka degan ahaan ku faani karnaa run ahaantii wixii ku saabsanaay dhaqan iyo howlqabad waxaan dhihi karnaa boqolkiiba boqol waa soo qabateen boqolkiiba boqol kan leeyahay weli wax waa dhiman yihiin laakiin waxaan isleeyahay haddiiba intii ugu dhib badneyd iyo isu garaabshihiiba ay sidaa sagaal maalmood u keeneen kala qaadashadii iyo isu celintiina arimay ay maartay ay afar bari ka dhigi doonaan saasan aaminsanah waxaan rabnaa marka annagoo runtii atiin malaaqyadeennii waasideennii gobaradeennii dhaqankeennii atiin waxaan rabnaa in hawshii quruxda badneyd oo qabateen gebagabadii ayaa waxaa warmurtiyeedkii la isku afgartay ama la isku raacay goobtaasi ka soo akhriyay ugaas xuseen ugaas cabdi oo ah ugaaska degmada ceelbarde ee gobolka bakool sidoo kalena uu ahaa qofkii golashan dib u heshiisiinta ka fidiyay degmada ceelbarde ee gobolka bakool shirkii dib
heshiisiinta ee degmada ceel berde uu ka furay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya taariikhda markay ahayd 17-kii bishii luuliyo 2019 shirkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay hogaaminayeen odayaasha dhaqanka beesha bokool beelaha bokool shirka oo marti geliyey waa xuseen waas cabdi shirgudoonna ka ahaa annagoo ah odayaal dhaqameedyadii beelaha bokool oo kale ah hadame oo uu hogaaminayo cali aadan weyr beesha jajalo oo hogaaminayo wabargeedi oo markaa nala joogin laakiin oday wakiila nala joogin beesha luway oo uu hogaaminayo malaaq cali diril beesha aada kheyr oo uu hogaaminayo wakiilka ugaaska cabdi gaarane ee gobolka bokool oo loo kala garqaaday oo u kala garqaaday beelaha kala ah laway hadame aada kheyr iyo waafate laga soo bilaabo bisha 20-keeda luuliyo ilaa 28-ka luuliyo sanadkii 2019 markaan aragnay arrimaha ay soo jeediyeen ee ku saabsan shaqaaqooyinkii ka jiray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya abdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa guntiga u xidhay sidii bulshadan ay guul u gaari lahaayeen waxaana maanta shirkan lagu soo gabagabeeyey degmada ceel berde ee dib u heshiisiintu uu noqonayaa guul u soo hoyatay deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxaana sidoo kale guntiga u xidhay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo halkaasi ka jooga tiim looga talagalay in ay dib u heshiisiintan ay kaalintoodii ka qaataan xasan cali daawud xasan shelare star tv degmada ceel berde gobolka bokool